annagaale dodow ba iskale inaan la dhaafin inaan helno inaan eex iyo burbur uu sanagelin intaas aan soo joodinayna dawladana ka cusanay waxgaradkan iyo nabadoonadan oo ayuu maanta kulan ku yeeshay magaalada Gaalkacyo ayaa madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaari qorqor ka dalbaday in kuraasta dhiman aqalka sare baarlamaanka Soomaaliya uu ka dhigo kuwa loo tartamo odayaashan oo qaar ka mid ah beelaha dega gobolka Mudug ayaa madaxweynaha uga digay in kuraasta uu ka dhigo kuwa gaar loo leeyahay isla markaana taa ay keeni karto cadaalad darro waa kuwana qaar ka mid odayaasha oo la hadlay warbaahinta kursigaas cidii xaq u leh odow iyo cidaa ugu jira waa ka warqabtaan cidii maanta awal haysay iyo cidda maanta xaqa u leh waxaan codsanaynaa inaan xaq darro iyo eex iyo magax xumo labadiinaas mas-uul iyo wasiirada iyo xildhibaanada maanta xukunka noo haya inaysan gelin annagaa leh odow baa iskale inaan la dhaafin inaan helno inaan eex iyo burbur uusan gelin intaas aan soo joodinayna dawladana ka cusanayna arintan iyo baaqeen waa codsi dadkuna in macnaha ay tartamaan oo ayagu wixii ay ku tartamaan ay ku kala baxaan saas aan nidaamku u yahay waxaan ka codsanaynaa madaxweynaha kursigaas dadku inay ku tartamaan cid gaara aan loo xirin qof walba codkiisa iyo nasiibkiisa uu halkaas wixii calaf u galo uu ka si lamida waxaan ka hadlaynaa annagoo ah beesha reer odow waa ku salaamaynaa Axmed Cabdi Kaari qorqor madaxweynaha Galmudug madaxweynahayga tahay waxaana la rabaa in aad noo xaqsuurtaan rabnaa in ma garanaysaa waxaan rabnaa kurta waxaa qayb ahaan u leh sanadkan sida awood qaybsiga oo baabul sheerka waxaa iskale beesha reer odow ka aqalka sare meelaha odow waxaan ii sheegaynaa madaxweynaha waxaan u sheegaynaa senatarkaas annaga sanadkan xaq u leh beesha odow baa xaq u leh beesha ugu jira sanadkii horey haysay cabdalla waa dhiman yahay kursigaas lama rabaa in la xiro cadaaladii wax lagu sameeyaa la rabaa sida beesha reexaaji uu kursiga ugu cadaalad sameeyey kaasna sidaasoo kale rabaa inuu xagalka Galmudug ba halkan baaq uga direyna waxaan baaq uga direyna oo maanta codsi ka nahay kursiga sanantarka oo beesha sacad ay iska leeyihiin shalay waxaa isqaatay ugu jira maantana waxaa tartanka ugu jira odow annaga odowana waxaan maanta raadinaynaa kursigaas waxaan rabnaa in laga cadaalad sameeyo waxaan rabnaa madaxweynaha inuu kursigaas furo oo ka codsanaynaa inaan kursigaas u dhibaato Galmudug ku soo celin inuu kursigaas laga cadaalad sameeyo in kursigaas cid kasta mudnaanshaha ay leedahay xaq ay leedahay la siiyo arinka aan ka hadlaynaana waxa weeye qorshuhu waxa weeye senatarka labada senator oo dhiman baan mid leenahay haddaan beesha sacadnahay kursiguna waa wareegto inuu wareegtaya waxaa noo sheegay madaxweynaha hadda beeshii reer sale maal kursigoodii waa ku kala wareegeen annagana waxaan jecelnahay madaxweynuhu sida cadaaladda uu beesha reer xaaji qaabku ugu sameeyo oo kalaa in kursigu wareegto noo noqdo awalba wareegto ahaa wareegta hadday ka soo hartay xirnaashaha in laga daayo kursiga la furo labaduba waa labadeenni garab dadka aan kursiga u fureenno oo beelweynta haddii mid alla midkii noo soo baxa waa annaga laakiin saami qaybsiga beelaha kursigan waa ballaqan yahay madaxweynaha waan ka codsanaynaa siduu ugu cadaalad sameeyey beesha reer xaaji inuu beesha sacadna ugu sameeyo kursigan senatarada u taagan in loo ballaqo uusan noqon kursi xiran intaasaan madaxweynaha ka codsanaynaa una gudbinaynaa anoo ku hadlaya afka beesha reer odow odayaashii oo dhan ay fadhiyaan iga waaweynaa anigu layli baan ahay raggii reerka soo dhaqi jiraa dhooban oo fadhiya insha allahu bikriim Axmed Kaari qorqor golaheeda wasiirada baarlamaankeeda dhammaanteed waa salaamaynaa waxay halkankan beeshan reer odow u fadhidaa federaalaysinka awood qaybsiga oo golaha 2021 ee golaha shacabka oo beeshan reer sacad ay ku leedahay saddexda xildhibaan iyo senatarka
ay ku leedahay awood qaybsigiisa ay meeshaan fadhidaa waxa sidaad ogtihiin sida la ogyahay waxa la haba iskuul mana wadaagta warna iskuma seegana laba laba senator ayaa ka hadhay kuraastii galmudug ee dhusmareebta loo xagga senatorka aqalka sare waxay u hareen waa isqabsi iyo caqabad kursi ba beesha saacad leedahay senatorka waxa beesha reer odow ay ku codanaysay oo raisul wasaaraha xilgaarsiinta ay ku codanaysay oo maxamed abdullahi farmaajo ay ku codsanaysay oo kursiga axmed kaariye wakiil gaar ah oo ka sii hay ay ku codsanaysay kursiga in la furo bay codsanaysay ilaa ay hadeerna sidii baan u codsanaynaa waxaan rabnaa kursigaas in la furo wax kala dhiba ma wadno loo tartamo si cadaalad oo federaalaysan loogu tartamo oo u tartamo musharaxa beeshan reer odow ka dhashay maxamuud kudun xiima inuu u tartamo oo beeshaydan ka soo jeeda inuu u tartamo cidii kale la tartamaysan way u furan tahay waxaan u leenahay beesha sacad ba iska leh beesha sacad nin waa rag waa soo madhay rag way soo madhay ragna haduu u tarta uu u socdaa wixii marka rag ay soo maray wax ragna haduu u tartami doonaa oo mar dambe uu iimaan doonaa oo sidoo kale uu tartami doonaa waxaan rabaa marka raad wanaagsan oo madaxweynuhu ka tagay in loogu midka dambe iyo midka horeba inay raadki raacaan wanaagsanaa oo madaxweynuhu uu wax ku dhaqay oo ku wanaajiyay oo loogu mahadceliyo kursigaas waxaan rabnaa in ninkii soo marana hadda waa soo maray ninkii u tartamahaya si cadaalada oo sharafa oo anagu aan waxba iskugu qaadin oo madaxweynahayaga aan ku eersan oo anagu aan ilaahay ugu shukrino oo anagu dadka dambe oo hadhow togeli doona oo midkan ma aha midka dambe gali doona dhabba wanaagsan inuu qaado la yaa war heer hebel baale baan doonaynaa marka waad garan kartiin kursigaas madaxweyne waxa iska leh odowba iska leh odowba maanta leh xiridna warkeed ma leh xirid waxay noqonaysaa geel la dhacay oo cid kale loo geeyay bay noqonaysaa wax la dhacay oo dad kale loo geeyay noqonaysaa mana ahan in dadka wax loo dhaco oo la kala dhaco geel baa lagu heshiin waayo kursi lagu heshiin ma la kala dhaco marka waxaan ka rabnaa cadaaladda ay tahay inaad noo dhaqdid maxamed abdullahi cd warbaahinta dalsan gaalkacyo si aad ugu adeegato premier wallet kaliya taabo batanka bay ku aadi kaamirada qr-ka goobta aad wax ka iibsanayso geli lacagta iyo faahfaahin kooban taabo next kadibna confirm ugu dambayntiina geli mbinkaaga si aad u dhamayso iibsashada premier wallet waa habka ugu casrisan ee aad ku adeegan karto maalin kasta.